wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta galmudugga ayaa maanta magaalada dhuusamareeb heshiis ku aadanka wada shaqaynta nabadda iyo ka hortagidda colaadaha deegaanada galmudug kula saxiixatay hay-adda mandeeq mental health oo sida goobta laga sheegay ay wasaaradda ka wada shaqayn doonaan dhammaanba deegaanada galmudug labada dhinac ayay heshiiskan u kala saxiixeen guddoomiyihii hore ee degmada waaberi rawdo cabdulaahi colaad oo ah madaxa hay-addan kuna xeel dheer daryeelka dhimirka iyo nabadaynta iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel madasha lagu soo bandhigay heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada guddoomiyaha gobolka galgaduud wasiiro ka tirsan xukuumadda galmudug xildhibaano iyo agaasimaha madaxtooyada galmudug cusmaan macalin guddoomiye rowdo oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabo nabadaynta iyo ka hortagidda colaadaha sidoo kalena aan la ilaawi karin dhibaatooyinka maskaxeed iyo kuwa qalbiyan soo gaara dadka waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno nabadayn mandate-ka wasaaradda arrimaha gudaha ee haysato waxaa ka mid ah dib u heshiisiin nabadaynta deegaanka nabadayntii marka haddii aanan ka fakerinin warqalbiyada aan nabadaynayno seen ugu dari karnaa iyadana in muxuu ahaa la fahansiiyo dadkan dhibaatadan muddada dheer galmudug markaa soo xasuusatin colaad fogaatayaa soo xasuusataa see ugu dari karnaa in arintan laga hadlo la ogaado ilmaheenna keliya ma ahane ilmaha caloosha ku jira se u saameynayso ma isleedihiin qof dagaal goobjoog u ahaa calooshiisi cunugi ku jiray arintaas way saameynay ma isleedihiin waa ku faraxsanaa inay dadka qaar fahamsan yihiin oo isleeyihiin haddaba insha allahu tacaala waxyaabaha aan rabno inaan galmudug kala shaqeyno annaga ma nihin n g o hay-ad ma aha mandeeq mental health waa quburo takhasuskeennana waa nabadaynta qaybta kala xiriirto maskaxiyan see loo bedelaa sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha galmudug cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel ayaa sheegay in heshiiskan wada shaqeyn la saxiixay xilli loo baahnaa oo la xoreynaya deegaanada galmudug isagoo sheegay inay aada muhiim u tahay dardargelinta nabadaynta iyo dib u heshiisiinta deegaanada galmudug galmudug ba waxay hadda diyaar u tahay sidii meelaha qaarkood shacab gacanta ay ku hayaan loo xoreyn lahaa waadna ogtihiin meelaha waxaa ka dhalan karaa haddii tallaabooyinka la qaado waxaa ka dhalan karaa dagaalka laftiisu barakaca baa ka imaan kara wax xoog leh baa ka imaan kara dad badan oo dhaawacaha ka dhalan kara waxaa ka imaan kara qabaa-ilka meesha degana laftooda sida hadda xildhibaanku sheegayay in iyaga laftooda conflicti ama clan interclan fighting ama conflict inuu meeshii ka bilaabmo oo qabaa-ilka dhexdoodii xataa dagaalka ka bilowdo arrimahaasoo dhan dhanka loo eego waxaan qabaa maandeeq muhiim bay u tahay muhiim jidan bay u tahay maanta inay galmudug quburo aqoontaas leh oo ka qayb qaadanaya dhinacii tulmada ama muxuu ahaa dhibaatada ka soo gaarta colaadaha iyo barakaca iyo qaxa shacabka ka soo gaarta iyo middan kale oo ama fysicalka ah ama morali ah oo dadku ama meelahoodii ka barakacahayaan ama muxuu ahaa ku hanti beelahayaan ama meel dheer ay gaarahayaan muxuu ahaa ay tagahayaan intaba iyo sidii dadkaas looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa colaadaha ka dhex abuurmay marka waxaan isleeyahay waxaan jecel lahay annaguna inaan si xoog leh ula shaqeyno waxaan runtiina annagu aan casumaynaa cid kasta oo aqoon u leh sidii colaadaha kan loo joojin lahaa